وفتدن وهو قامين يا وزيرك وزارة دور فافنتا أي وهلين يا وزيرك وزارة خيرات كبيها سومالي لان إمام القبل كتقدر أي قاري ديغان كعالي عيسى وحانا يكرمير كسوميين ريك بيود حكومة سومالي لان أي كهير جلن يسود ديغان كاسي ومدسدح بلوضا قدتان كيسو سعونا يي وفتدن يا سعودا الكدو دارنا در در جلين تهري بيود كاسي ومددو لدوني ان لغارو بيها استسي لوغو سمت بحيو دادك يا دنيا دا قلبيت كقبل كتقدر أي عبارو سامييين waxaan ay shaaciyeen qodobo cusub oo lagu kaabayo heshiiskii hore u dhaxmay shirkadda iyo xukuumadda si loo dadajiyo dhameystirka ceelbiyoodkaasi muddo ku eeg 25 cisho waxaan isla qaadanay inuu keeno qandaraasluhu 400 mitir oo keysin ceelka dusha laga gelinayaa 3 cisho gudahood waliba keysinkaasna wuxuu noo sheegay inuu yahay 8 inch diameter dhererku simidu yahay 8 inch inuu ku dhameeyo qodalka ceelkan oo ah 450 ilaa 500 mitir oo wada dhulka hoostiisa muddo 25 cisho ah inuu isku wado qodalka iyo keysiga laga daba geynayo in lagu daro dhammaan qodobada heshiiskan aanu maanta halka ku gaarnay heshiiskii hore wasaaradu la gashay keysinka iyo screen-ka ceelka la gelin doonaa waxay noqon doonaa 8 inch in wasaaraduna keento khabiir korjooga ka noqda qodalka geesta kale wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka biyaha Soomaaliland ayaa shirkadda hirgelinaysa ceelbiyoodkaasi kula dardaarmay inay ilaaliso waqtiga la isla qaatay in lagu dhameeyo rigbiyoodkaasi arrintani waa arrin xasaasi ah bay ahayd arrin waxay ahayd qeyladeedu ayaa muddo dheer noo haysatay sida hadda lagu heshiiyay waxaan jeclahay inay hawshu ay u socoto sida dadkan aan biyo soo saaro insha Allah engineering-tii iyo qoladii contract-ka qaatay ba waxay heshiiska aan ku xoojinayaa inaan shaqadaasi ay sidaa inoo dhamaato marka ceelkan waxa weeye waa priorities-ka dalka maanta ugu waaweyn waxa ugu muhiimsan madaxweynuhu niyadda ku hayo ummada dunidan oo dhirdigtaan ay niyadda ku hayso ayaa maxaa ku raaday ayay tahay waxaan doonaynaa hawshaan la dirdirgeliyo waxaan doonaynaa inaan muuqato ilaahayna inagu xilmaayo haddaynaan inagu ayna sidee tahay aynu u shaqeyno waxaan qabaa 100% inaanu ilaahay nagu xileen waayo uu arka adoomihiisii oo meel walba faryadeenu baryeyno ilaahay uu arka bar haddaynu wadada ceer gaabo dhisan karno oo aynu maanta madaxweynahaasi ilaahay ku guuleystay waynaanu inaad fiigar halkana aynu ka soo saari karnaa wafdina ayaa sidoo kale gaadhay deegaanada harada iyo cubyabo duruqsi degmooyinka waraabeeyay iyo riixiro iyagoo la kulmayay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi warbixinna ka dhageysanayay dadka ku nool dhulka ay marayeen waxaan wafdadan deeqo biyaha gaarsiinayeen dadka yabaaruhu saameynta ku yeesheen halkan maanta biyo ma jiraan bishii 9aad biyo dhaam isbahay bishii 9aad degmadu iyo shan tuulo oo la qabaaba biyo dhaam isbahay een baadna diwaayiin muuqda waa aragtaan muddo 2 bilood imika ka hor wixii ka horreeyay annaga caawin jirnay magaalooyinka Duruqsi iyo Cudyabo meelahaas oo dhan booyadaha loo dhul jiray waa kuwaas oo aragtaan booyadii maanta way hoganayaan waa biyo la'aan waxay la hoganayaan laakiin waxba la iska hakran maayo xagga xukuumadda dadaal badan baan wadnaa booyado dowladdu leedahay oo lagaga maarmo booyadahan qaaliga ah ayaanu wadnaa waxa weeyaan jiilaal bilowgii baynu runtii ku jiraa ilaahay laakiin waa inooga soo naxariisan karaa ilaahay aanu noqono horta ilaahayna aan barino ilaahay baa abaartan inaga saari karay aanu magaalo walba maanta ka ducaynaya maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto telefishka caalamiga bulsho magaalada burco